Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halkan waa Bridge Media. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo jeediyay oo ka hadlay in Faisal uu soo jeediyay qayb Bartoole ka dhici doonta ama golaha marka la isugu yimaado in qalalaas uu ka dhaco halkaas oo markaasii aanu ka cadeynin wasiirku goobta iyo halka uu ka yiri Faisal. Dhawaana waxa hadlay Faisal oo isna soo jeediyay doonta oo aynu isna halka ka soo gudbin doono bal hadda arrimahaas marka ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu halkan aynu soo qaadano bal dhegeysi wanaagsan. Talaabsato maxay ugu talaabsan weyday qolyaasha deegaanka marka la sameynayo? Maxay ugu talaabsan weyday meerada labada xisbi mucaarid markay ka soo baxayeen? Labada mucaarid ee xisbi markay ka soo baxayeen ee ay isbahaysanayeen dowladda Soomaaliland way karisay, cid ay isbahaystaan way kari karisay. Maanta waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah iyadoo doorashadii golaha wakiiladu ay berrito dhacayso oo doorasho kale aanay dhacaynina la dooranayo oo keliya guddoomiyihii golaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, in guddoomiyaha xisbiga uu leeyahay berrita qasbaa dhacayo, berrita nabadgelyo darra dhacaysa, berrita dhibaataa dhacaysa, talo masiibada Soomaaliland uu saadaalinayo halkuu isagu ka gelaya mise meel kale u socdaa isagu midda malaa meel kale u socda ayaa dadka intiisa kale masiibo u daa intay u saadaaliye. Waxaan leenahay allan masiibo inooma keeno. Haddaad adigu meel kale u socotana daanaka masiibada noo sii saadaalinne siiru nabadgelyo nagaga sii anbabax. Waxaa kaloo ku jira dad la abaabulay oo labada xisbi lagu shaabadeynayo oo aan ahayn inaan lagu shaabadeynayo labada xisbi ka tirsan oo leh kow xubnihii baarlamaanka waa la xidhxidhaya, xubnihii baarlamaanka xorriyaddii baa laga qaadaya, xubnihii baarlamaanka waxaa loo diidaya inay shirka ka qayb galaan. Waxaan doonayaa inaan waxaa kaloo uu leeyahay guddoomiyahan xisbiga UCID dadweynaha reer Soomaaliland uu isugu soo baxa bannaanada, isugu soo baxa dariiqyada shaqooyinka joojiya, oo taasina ay macnaheedu tahay waa mudaaharaad uu iclaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID. Inkastaanu awooddaa lahayn oo ay ka fiicnaan lahayd inaanu nafti hafar noqonin, macnaheedu arrintaa waxa weeye in nabadgelyada dalku khalkhal gasho. Milyan qof in ka badan baa magaalada Hargeysa ku nool, magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol doorasho caasimadaha u ah iyo magaalooyinka kale la midkaana mid walba intaasoo boqol oo kun baa ku nool. Dadka noocaas oo la gadoodiyey oo barba ay cid taageersan yihiin bannaanada markay isugu soo baxaan khalkhal wuu ka dhacaya. Dadka shicibka ee reer Soomaaliland waxaan maanta u sheegayaa oo aan leeyahay dadweynaha Soomaaliland ee sharafta leh, ee haybadda leh, ee qaybta ka qaata kobaca iyo korriimada qaranimadooda reer Soomaaliland, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaayay xasiloonida ay tahayba, waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliland kow marka ugu horreysa ma jirto sabab ay isugu soo bax u samaysaan, laba ma jirto sabab nabadgelyadeenna loo burburiyo, saddex ma jirto sabab aynu caalamka u muujino in aynu Soomaaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal nidaam dowladeed uu ka jirana meesha ma taallo. Saddex intaana waxaa sheegaya guddoomiyaha xisbiga UCID ee ka midka axsaabta qaranka ee tartan madaxweyne dhowr jeer u soo haqlay. Haddii uu dhowr jeer ku fashilmay inuu tartankii madaxweynaha xataa meel la soo gaadhi karo uu soo gaadhay, macnaheedu maha inaad burburiso ummadda reer Soomaaliland. Waxaan leenahay markaa dadka la abaabulayo haddii niba ninu jawaabo oo dabadeedna jawaabtu socoto oo dabadeedna gacanka hadal ku xigo,
oo dabadeedna kalsooni darro umadeed ay ku xigto nina laba kululan maayo. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliland koow waa marka ugu horeysa waxay ku abtirsanaysaa waxay ku abtirsataa waxay ku adag tahay waxay ku kalsoon tahay waxay ku socotaa tubta iyo jidka iyo dariiqa adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka reer Soomaaliland waxay ku adag tahay in qaranka Soomaaliland ay ku hoggaamiso nidaam deganaansho leh oo xasilooni leh oo umad isjacayl leh oo umad mideysan oo reer Soomaaliland ah aynu noqono marka innaka gudaheenna tahay iyo marka aynu kaliya waxaan ku dhahday dhexdeena ka tartamaynana sidaynu maalintii dhawayto golihii loogu tartamayay xisbiyada iyo golayaasha ee doorashada iyo kuwii ka horreeyay inaynu maxaan ku dhahdayay inaynu sidaasoo innakoo isjecel kuyuuga wada galo innakoo isjecelle kuyuuga ka soo baxno innakoo isjecelle maqaadaha iyo dhalada ka shaahayno ka cuntayno dib isugu soo noqono waxaanu leenahay arrintaasi ciidanka nabadgelyada xeer ilaalinta qaranka maxkamadaha qaranka waxaan u soo wargelinaynaa inay tahay tallaabo sharci darro habka mudaaharaad loo sameeya waxay ku taalaa dastuurka qaranka gudoomiye xisbiga cid hadduu doonayo inuu mudaaharaado oo keligii boorar soo qaato mudaaharaado oo xisbigiisu mudaaharaado xeer baynu leenahay dastuur baynu leenahay kaa qaranka jideynaya waxaan leenahay aanu wargelinaynaa in ay tahay nidaam ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka kale ee ka dhagma ee qaranka waxaanu ku dhexgelin waxaanu u sheegaynaa hay-adaha garsoorka iyo ciidamada nabadgelyada inay tahay tallaabo ku xadgudub nabadgelyada iyo xasilooni darrada dalka waxaan leenahay ummadeenna cagahaynu dhulka ku haynaa caqligeenna aynu ku fakaraynaa aqoonteenna aynu ku soconnaa 28 xubnood baa doorateen aroorta waxa golaha wakiilada dooranaya 28 xusmi xubnood ayaa dooran. Asalaamu calaykum barahmatu iminkana aynu eegno Faisal Cali Waraabe oo isaguna iminka shir jira idoo degdega qabtay isagoo markaasi ka hadlaya arrinkaasi wasiirka arrimaha gudaha ku eedeeyeen iyo sida ay markaasi wax uga dhaceen iyo qaabka loo yaqaano Faisal inuu yahay nin nabadeed. Faisal Cali Waraabe oo yidhi arrinkaasi iminku baa maqlay bulshadana usoo jeediyey hadda aragtidiisa iyo aqoonta loo leeyahay aynu isna halkan ka dhageysanayo dhegeysi wanaagsan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم إلهي ومهله وحن إن برس كونفرنس كان دق دق وحن يدكو يهري أرتمر كور إن شاء الله تعالى بريتو وحن نور دمان يا جيدي جيد يرى إنو قلي دورشة دا حلبانة دا إيو دورشة دي شرق دونك waxaan insha allah ka barayaa ilaahay inuu si nabadgelyo ah inuugu dhameeyo khayr ku jiro waxay soo kacay waxa weeye waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo aniga isoo xiganaya oo leeyahay gudoomiyaha ucud ayaa ku baaqay mudaaharaad yirina dalka khalkhal buu buri gelayaayo balaaya ka dhacaysa dee waxa weeye waxa la soo xigtaa qofku wuxuu ku hadlay soo xigtaa amba twitterkiisa dhigo amba facebook accountkiisa dhigo meel alaay meel ninkaas ka soo xigtay wasiirkaas ma garanayo waxaad moodaa inuu isagu qudhadiisu uu dadkii waxaan jirin uu ku kiciyey inuu mudaaharaad sameeyo aniga bin maxamed kahayna walana kala yaqaanaa waxaan ku kala suntanahay walana yaqaanaa waxaa weeye barda madax layahayna ishu isbalayna islaflagaadeeya ma adu aflagaadeeya ama maad doonayaan cadowga inagu dadkii kale min khaadka joognay ceebtoodii haddaan anaguna isaflagaadeyno dawaal inagu qosliya laakiin waxaan u sheegaa shacabka reer Soomaaliland ani way ogtihiin ni nabadeed baan ahay nabad baan ka shaqeeyey taa lagu fadhiyaana ka shaqeeyey alxamdulilah rabbi caalamiin taa maanta ku fadhiyo muusana anaga shaqeeyey oo maalintii
لسكمر معنا إنه هو هلا داي وهني تيسي أنا شنو سديتك أنا وهني ده ما نقول لك أيق أنا بقى عليها شعب رئيس سومان لهن وحاس هذا إيه صور دعمها أفكار جنمها فرتين جنمها نجا من وسير كم عليها مسؤول باتها خبصو أنت عند هذا الخبصو دين تاني نوشيك كله وحمد تشيركو بديها إسكهو به إن بعد ذن اسمه به إله سبحانه وتعالى خبصان كلها هاي ذن ساسان يشيك يا ساسان يشيك إله نبت قليل بريتاني نقول عيسى إن شاء الله تعالى ولي بحمان دور شوين كينا رينا كم إدما بقنا كم ودعين ساسان إن شاء الله نقول دونتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته xildhib xamud oo kamid ahaa golahii hore ee wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Britain waqti uu ka dhamaanayo ayaa isna halkan bulfaalada ayaa aragtidiisa ka dhiibtay iyo qaabka markaas uu soo jeedinayo ama kula talin lahaa haddii tahay mucaaradka iyo isbahaysiyada iyo xaafidka iyo isbahaysigooda iyo qaabka laga doonayo iyo waxa shirku doonku yahay bulshagana aynu falanqayntiisa iyo faaladiisa halka iyo soo jeedinta qaybta waanada ah aynu ka dhageysanay ku soo dhawaada horta waxa macnuhu wanaagsan in la fahmo shir gudoonku muxuu yahay gudoomiyaha golahuna muxuu yahay shaqadiisu maxay tahay aan waxa weeyaan shir gudoonku wuxuu shirarka marka la isugu yimaado uu gudoominaya hadalka ayuu qaybinaya sida xildhibaanadu u kala doonayaan dooda u kala qaybinaya ajendaha ayaa ugu horeeya shaqada ay qabanayaan ajendaha dejinaya waxa laga hadlaa iyo dejinayaan hadii jiraale maca xukuumadii hore imkay naso dhaafay waxaan arkayaa aan xukuumadu hadii jiraale waxa jicashahay aan gudoomiyuhu inuu noqdo mid xaqooda ka soo jeeda okay mucaaradkuna waxay doonayaan inuu gudoomiyuhu noqdo mid xaqooda ka soo jeeda sababtu waa maxay sababtu waxa weeye baarlamaankeenu u shaqeeyay sa baarlamaanka kale adduunyada u shaqeeyaan waa kala daar weeye masalan imka ingiriiska oo khibrad aad u leeyahay shirgudanka xisbi kasta ka soo baxo marka la doorto uu golaha soo galo waa inuu dhax ahaadaa xisbigiisa iyo arrimihiisa iyo siyaasadiisa waa inuu kaga yimaadaa dibadda xisbiga ha ka mid ahaado laakiin siyaasadda xisbigiisa kama fulini gudaha gudoomiyuhu ma codeeyo haddii aanu codku aanu noqonin mid isbarbar yaala oo la sinmay ma codeynayo laakiin ku-xigeenada inaga ku weyna way codeeyaan laakiin dooda kama qayb galaan kolka waxaad u arkaysaa arinta marka la yidhaahdo wuxuu keenayaa mucaaradkii wuxuu keenayaa nin buu keenayaa ay doonayaan inay ka dhigaan xukuumaddina ay doonaysa inay mid keento marka waxay noqonaysaa nin ninka horgeeyna ma wanaagsana waxa weeyaan waa golaha in loo daayo ra'yigiisa iyo cidda ay dooranayaan waxaa timi xisaabta tan aniga hadirna tilmaamaya laga soo baxay ama mid kale lagu biirayo waa yara faalxuntahay waayo waxa weeyaan mucaarada ayaan la helay haddii mucaarada la waayana dee wax walba sidii ay dowladdu doonaysay ayuu u soconayaan kolka waxa weeye haddii uu shirgudoonku uu isaguna doono inuu socosiiyo xukuumadda doonayso mucaaradkuna ay doonaan waxay doonayaan inay socosiiyaan dowladdana ay suti gaashaan yiraahdaan markay qabsadaan meesha wax walbana ay sortaagaan dee saa kuma hagaagayo baarlamaanka ku hagaagi maayo xildhibaanaduna ku hagaagi maayaan waxaa jirta imika xisaabtan aada leedahay waa la kala kaxaysanaya horta xisbi unbaa inta badan la bilaqaysto xisbiga u cid maxay u dhacaysa sababta waxay u dhacaysa waxa weeye ninka kan imanaya meesha xisbiga soo doonanaya cid soo doonanaya way ku khasabtay wuxuu doonayay inuu soo galo meesha marka xisaabtii kale way qaadan waayeen marka kii qaatay ayuu dee soo galay laakiin mabdacii xisbiga kumuu soo gelin wuxuu ku soo galay jagada dee waan iibsaday kolkaa waxa weeyaan haddii ay taasi dhacdo waxay noqonaysaa in markaa la bililiqaysto xisbiga la bililiqaysto kolka aniga ilama hagaagsana markaasi waa aniga haddaasa tilmaamayay ninku hadduu xisbi soo galo oo codkiisa ku soo baxo oo uu ka leexdo
وإنه باي إلكشن دب دب أقرا سو أبقى وإستراحة هذا درجة ما كشوا هذا عدوان تا وايو هذي أنا وقف كدمير كيس وح وديدي أما دنيمي سوديدي سي أما دينتي سوديدي سي أنا كتوك سنينين دمرك هوا وحوي المرك أرن وراكسن معها وحيمي أن كحجي لذا شو قدامك وأنا قاعد شاقي ويعضي يانون دود لكن كم قريب جلان الله ما أقول كم قريب جلان وهم كل ثلين لهن ما كائن ما كا يقولوا قرب بدن بدون يه حق بدن ما رأي جودة دقيستي ويلا ونعكسين هين وح هذا قرح بدن إن أنا دونن أقولها جودي هي سأك دودن أو رأي جودة كم وشيان رأي جودة يروح يكو كردينيان أي كم وشيان وينك يدخل لبان ويا لكن دودي كم قريب جلي هذا أنا دودي كم قريب جلين ده مركو أما قعدتم بتاعي وديدي أما هو وحوران يا واي هو أنا الصعدة مركب مركب سنة أنا جو حن كل تلين لهن ما كان دوني كحجين ندى إن إسكت دعيان عدك صحقة إن إسكت دعيانه أي رأي جو ذا ونعكسنا دقيستي أنقار بين رأي جو عتبي إن إيه كذا دوان قلها تاسو وده كانوا حقوق سريان قلها نو حقوق سريان إن حلي بن حمود إن بحرتي إن قدومي قلها وكل هذا يجو إن كثر تما يعب ساخ لي فيه إن فرتون إن بلادي وكحمود هن إن كل ود دقيستي لا تيجي بريال سليده هاي إن قدوميها قلها وكل هذا إن وهو قامي كريم ما دام ودكت هاي إن هوشة هلا إن شو قدوميها إن ما ملكي والله هداني هذا هو البكون هذا هو البكون عكسن aan ila ma fiicna laakiin mid baan tilmaamaya nimankan imika jooga soo galay golaha dhalinyaro u badan yihiin waan dhageystay niman dood ka hadlay oo yiri iyagoo doonaya inay duraan faratoon inaannu meesha ku agsanayn waxa ay leedahay dadis ayay tilmaameen dadis ayay tilmaameen halkaan nimankaas waxay is ilowsiyeen Soomaalidu waa leeyahay been way sheegtay laakiin been ma maamahado mahma aad u qiimo leh oo sawad u dhigtay oo ah nin intu geed ka boodiye ba talo way ka boodaysa talo way ka boodaysa ninka weyn waxa loo baahay dulqaadkiisa raajigiisa khibradiisa ayaa loo baahan yahay waxaan tilmaamayaa mousi taw ka jeena dawladda imka maanta dii xoreeyay 97 jir ayuu ku ritaayaray dabeeta muddo dabeed mar 5 sano dabeed ay wuu dhintay لكن مركا سقال سيدي سقى أبوش قد ديبي ديغو أو يسقون مركي فرانسيسكو يسكت شبهنا أرمهي دقال كي الجزائر دولة اللي بقى دعدي يسقى يمي يسقى فرانس صور يسقى هالكا سوى غارسي سقال يصدواتن أيوش قد كتغي شانسان دور دبادنا ودين تي أن تشيرشل أو انجريسك دقال كي سودا في أدونك wuxuu ku dhintay 38 jir laakiin wuxuu shaqada kaga tagay 97 laakiin baarlamaanka waanu ka bixin oo shan sano dabadeed iyo baarlamaanka ku jiray uu ciidaminay hadaan u dhiman dadsiisii uu sii ciidamin lahaa marka hebel waa weyn yahay waa hada wax lagu duro ma aha masalan faratoon ra'yiisa loo baahan yahay taliisa loo baahan yahay khibradiisa loo baahan yahay marka nimanka kanina nima kan yar yarna waxaan idin leeyahay warinta geedka booda tala weydi ka boodaysa ay talada odayaasha ha ka boodino hadiidina waxa kala doonaya inaan u sheego laba sheekh ayaa ku jira soo galay baarlamaanka aad bay u fiican tahay waayo marka de ay waxyaabo diintu diidan tahay marka waxa warday ilaahay laga yaabo laakiin waxna xasuusinaya 46kii dawladda Cabdirasaaq Somali Republic aan waxa wasiir noqday nin la yiraahdo Bacmishir buu ahaa loo jiray Xaj Cusmaan Basbaas baa lagu naanay si jiray dabeeto sidii Soomaalidu in u doodi jirtay ayuu uga doodi jiray baarlamaanka dabeetana waxa ka barbarkii jiray nin la yiraahdo Dr. Gobiyo oo la yiraahdo waa sharci yaqaan wuxuu buu ahaa non constitutional ma aha qeyr dastuuri weeyaan arintaas dabeeto Basbaas ayaa la culoobay ninki wuxuu warramayaa hadda dowsay waxna kala socdaan in ka yiri warqadiisa aan ka turno daaqada waxaan leeyahay qoladan imka cusub waraadad markay idin yiraahdaan war ilaahay ka yaaba horeen waraadada tan iyo kitaabkooda aan daaqada ka turnay ka dhageysta intaas aniga kala talinaya.